maxaynu ka ogaan karnaa labada kulan ee uu madaxweynaha Soomaaliland kaga qayb gelayo magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya madaxda iyo diblomaasiyiinta wadanka Soomaaliya ayaa si weyn uga qayliyay in shirarkan lagu soo casumay madaxweyne biixi halka ay dawladda Itoobiya ka dhigtay Soomaaliland xubin muhiim ah taasi oo ay ku fulinayso heshiiskii aqoonsi ee dhawaan ay wada galeen madaxweyne biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed haddaba maxay uga dhigan yihiin Soomaaliland inay ka qayb gasho labadan shir ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa dawladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa la filayaa toddobaadka fooda inagu soo hayay inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland Addis Ababa ayaana martigelinaysa laba shir oo urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale midowga Afrika ay ku leeyihiin sida ilo wareedyo hoose oo warbaahinta xuquuqaal helaysa ay sheegayaan labadan kulan ayaa lagu soo casumay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ka qayb geli doona dawladda Itoobiya ayaana waxa ay toddobaadadii ugu dambeysay ku raad joogtay sidii ay Soomaaliland uga mid noqon lahayd urur goboleedka IGAD iyo midowga Afrika iyadoo markan u muuqanaysa inuu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ku guuleystay arrintaasi sidoo kalena ka soo baxay qodobadii ugu muhiimsanaa ee heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ay wada galeen madaxweyne biixi muddo haatan laga joogo 43 casho dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana la filayaa inuu magaalada Addis Ababa yimaado toddobaadka fooda inagu soo haya kulamadan oo uu ka qayb gelayo iyo Itoobiya oo uu ka eedinayo wada hadal ayaana safarkiisu uu salka ku haya sida ilo wareedyo hoose noo xaqiijiyeen hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliland oo si heer sare ah loogu soo casumay kulamadaasi ayaa isaguna qayb ka noqon doona wufuudda kala duwan ee ka soo qayb galaysa shirarka uga furmi doona urur goboleedka IGAD iyo midowga Afrika magaalada Addis Ababa Soomaaliland ayaa kulamadani waxa ay uga dhigan yihiin guul aqoonsi oo u soo korodhay marka loo eego 33 sannadood ee ugu dambeysay oo ay nafiya maalba u soo huraysay sidii caalamka tawxiid kale uu uga baban lahaa xarunta qaramada midoobay oo markan wax yar uu loo saaran yahay kadib markii ay dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland heshiis taariikhi ah ku wada galeen isla magaalada Addis Ababa bishii koobaad koowdeedii 2024 taasi oo ay si weyn uga qaylisay dawladda Soomaaliya hase yeeshee tallaabooyinkii diblomaasiyadeed ee ay caalamka u kala diraysay ayay wejigabax siyaasadeed kala kulmeen madaxda magaalada Muqdisho kuwaasi oo markan ku dadaalaya sidii ay qalalaase uga sameyn lahaayeen gudaha Soomaaliland markii ay ka soo xirmeen albaabadii caalamka taasi bedelkeeda madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa iyagu waxa ay ciyaarayaan siyaasad iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ka jahwareeriyay madaxda magaalada Muqdisho kulamada tan uu madaxweynuhu ka qayb gelayo ayaa dawladda Itoobiya ay u qorsheysan tahay inay halkaasi kaga dhawaaqdo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland si rasmi ah ay u codsato inay ugu biirto urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale midowga Afrika wadamo badan oo la xulufaa dawladda Itoobiya ayaana ka soo qayb gali doona kulamadaasi kuwaasi oo la isku ogyahay inay si rasmi ah u taageeraan go'aanka iyo qaraarka ay dawladda Itoobiya ku qaadanayso aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay Hargeysa u noqonaysaa guul taariikhi ah oo mar kale u soo hoyatay cid kasta oo ka soo horjeeday madaxbannaanideeda oo ay ka gacan saraysay madaxweyne biixi ayaa la filayaa safarkiisa inuu kaga kicintimi doono magaalada Hargeysa maalmaha fooda inagu soo haya iyadoo uu ka soo horeynayo safarka Abiy Ahmed uu ku imanayo Soomaaliland iyo kala saxeexashada heshiiska is-afgarad wejigii labaad ee Soomaaliland iyo Itoobiya guulaha taariikhiga ah ee uu la koobsaday sanadka 2024 ayaa waxa ay noqonayaan kuwa u horseeda Soomaaliland aqoonsi caalami ah waxana socda dadaallada diblomaasiyadeed oo waaweyn kuwaasi oo ay iska kaashanayaan Addis Ababa iyo Hargeysa